ما قالني ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني فكيف أجيب يا ويحي. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي كان وحكو سابسين يهي كذلك حجك لكذلك أيوه يا عماشة لقبان أيوه يا سيدة أكله الرئيان يا سيدة لقودان أيوه يا فلي قودة حجكي وحب بالعب ميا يوم التروية ما أنت سديدات وحالة سنية إن ما أنت سديدات لو تحيستو منع وضدك صدح قيبات بيو قيب سمية قف حجي عمره صاحر داي يوقف حجك لي حران مركو سوق لأيي صاحر داي حجك لي يمد حجي عمره اسكو صاحر داي يوقف مركا وإحرامي كواس iyagu maalinta iyo mutarwiya horum bi ka dhaqaaqaya ilaa waxba xidhan maayaan hore u xidnaayeen qofkii tumatac ahaa ee isagu markaa tumatac ku jiray ahrama bi xaj xaj buu isaguna xidhanaya xaj kaliya ayuu xidhanaya laba kan cimradii hore u dhammaystay dabeedna isna wuxuu u dhaqaaqayaa منا أيوة دقاقية نلعب بقول قد كي هاي أيوة كحرانية وأمركو حدو حجكي لبيك اللهم بحج مركو دا أيوة تلبية دينا راعينية وحالة على ذي إن لبضيو دعاء ذا إيا تلبية ذا إنت لاصي سعودا منا يا إنت منا لتشوغو يا عرف مركو لتاقو إنت با إن تلبية ذا لوضو يا صنعة لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك ملايين كما أنت تشوغا مكا هيا مرقرة ساسة ورقاقية متقاري فوشن يمدلو غين يابا باري بالو جيت سنية مرقرة منالة تقيا تاندوني لوغي سمية قلوال بميلة تشي ayaa la tagaya halkaas ay ilaahay dirtii loo fadhiyaa maalinta 8aad iyo habeenka 9aad oo ah maalinta jimcaha iyo habeenka sabtida waxa halka lagu tukanayaa 5 salaadood duhurkii iyo casrkii iyo maghribkii iyo cishaaygii iyo subaxii oo mid walba la gaabinayo laakiin aan isla israacin wala gaabinaya laakiin la jamcin maayo mid walba waqtigeeda la tukanaya duhurkii iyo casrkii iyo cishaaygiiba wala gaabinaya waxaana sunnaa in ilaa iyo inta waagu ka bariyo la joogo laakiin dadku way degdegayaan oo munana waxay tagayaan waxa laga yaabaa inay maalinta 7aadba ay tagaan ama habeennimadaba ay tagaan habeenka 8aadba ay tagaan carafana ay siiba guura galaan laakiin sida sunnihii waxa weeyaan in subaxna la tago muna subaxna laga baxo marka maaragtay caadad soo baxdana laga baxo munana laga baxo carafa loo baxo laakiin culimadu waxay yidhaahdeen dhib ma leh hadduu qofku ka horeeyo oo waa wada sunnaba xataa waxa sunnaa munadan xataa ayay ku leeyihiin inkastoo maaragtay qofkii dee inuu dhayalsada aanay ahayn oo maaragtay mabiidkan muna la doonayo inuu habeenkii joogo haddana laakiin xajkiisu kama buraayo
دبنا عرف الله بحياة يدول التلبية سنيو ولبيك اللهم لبيك حجاج أيوة قاضية دب فضل يوم عرفة فضل آدي آد فربضان أيو ليه ما أنت عرفة أو إنه كسوة تلماني درس جيني هري مركب واحد تلمامي دونا بالحكم كيسة إيوه وقت جماش اللي تشوق يو هي أدابتيس ما أنت عرفوه ما الأذي هذا فل بدنه ده حج كبا لفظ نبرة ولما ده حسقوا فخصين على أن الوقوف بعرفه هو ركن الحج الأعظم وحسقوا فخصين إنه هي ركن قوي حج لما رواه أحمد وأصحاب السنن عن عبد الرحمن بن يعمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر مناديا ينادي وحو أمره متواقع إنو دواقع أو إلى هذا الحج عرفة حج هو عرفة من جاء ليلة الجمع قبل طلوع الفجر فقد أترك قفك يمادة ليلة الجمع هبينك عيدة انت واقو برين وصوها ليلة وصوها ليلة وقت يسنو قور مكبل آدنية المدوحة إلى هذين أن وقت وقوف بعرفة وحكبل آبية وحكبل آدنية من زوال يوم التاسع مال انت السقالات مركز طهر كأي كبير إنك أقل إنك هرورد نوايسك مش مبالا سيد تقيا ولا سيد ديار قروب ياوني وقت يعرفة وحكبل آدنية طهر كمركز سادة أي سوقشو أيو بل آدنية إلى طلوع الفجر يوم العاشر إلا واقو كبر يو هبينك عيدة انت هسو صعانية وقت يقصو انت هوي وأنه يكفي الوقوف في أي جزء من هذه الوقت ليلا أو نهارا ويكفي لان تاين وقفكو مالين أما هبين إنو يمادو ماشا إنو يمادوي لكن هدي وحو لهذن ويمادو مالين مالين هدو يمادو وين وقفك تشوغا إلى بعد القروب انت عدد كدعس انت عدد كدعس أي تشوغي وأما إذا وقف بالليل فلا يجب على شيء هدو لكن هبين يمادو وصلاص نصور أحمره ويكف لانت وهبين كيسوا بوقت وتاقنا يهدو مرقل انت سايس كتاقات أنا صور نقضو ليب مالين لكن هدو مالين تقو وإنو إلا قبل دعا وإنه تشوغوي مقصود كان لو قلت شيء هذا وقوف بعرفة ما هقف إنه سياسة إنه تاجنا ده كأنه مركب وقوف لا يروح أيوه هيستانو سياسة لو تاجناني المقصود بالوقوف حوي الحضور والوجود إنه قف حاضر أو يمادوية في أي جزء من عرفة ما يلكم إذا عرفة عرفوه بالعرنت تتكا قارباو هستين بورتا اون إلا تقا اي تاي هدو عرفو كده هيدا اون ميل كميدو استاقو ويكو فلانتي هبا هادو نائما مدهور ده او يقضان اما سوچي ده او راكب مدو حفوشان قاريون بصاقو لحمري او قاعدان اما وفرده هاد دو حبال لغو سيدابا وكانت قاريق دمرك واد قاريق واد فرده اما دي وحكا لغو سيدا واد فرده او مدل جعنا موجي فابا او ديسوغو برالي سابا لقاضي با او اما حنوسان ايابا اما دي شيل با قالي او امبلاس با لقو قاضي با او ماشيين اما يسوغو سعون ايابا وفر يستي او دي بو كو عباد يستي او سلادي بو كو توكدي او انتاسو فردي وابا كا وفي عان اللي دوني سيدو دونا با هادا مرة دو عرفو اون او تاغو قابكو دونا هاكو تاغو سواء انا كان طاهرا او غير طاهر اما طاهرا هادا ام بيانو هاني كالحايد والنفساء والجنوب وابا قبادي حايد كالحايد اما واتي او مشاهد اما او منكي تنابه دا قبي لو ما شرديه طهارو عرفا لسالات ماهي لو ما شرديه طهارو لو ما شرديه وينو قفكو هديدة طهارو لو شرديه مسادو مر حجك كبابيلا لله سبحانه وتعالى
ayaa inoo naxariisay. Marka ujeedada istaaga la leeyahay carafaha la istaago waa sidaa weeye. Aadaab buu leeyahay. Aadaabta la leeyahay, aadaabtuna waxa weeye fiican, waxay xataa isagoon daahiray ma qofku istaagi kara. Aadaabta ugu fiican waxa weeyaan inuu qofku tago isagoo daahir dhammaystiran leh. Waa qofkii de gabadhii aan de markaa aan xaydka ama lahayn amba nifaaska lahayn, iyadu isma daahirin kartee. Waa inuu tagaa isagoo dahaara dhammaystiran qaba. Waa inuu qiblada qaabilaa. Waa inuu badiyaa istikfaarta iyo dikriga iyo ducada naftiisa iyo ehelkiisa iyo dadka muslimiinta oo dhanba inuu duceeyo, isagoo ku ducaysanaya adduunye iyo aakhiraba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. إسقوا أنت صودا دعوينك إيو أرمها صودا إسقوا وضع. وين أمرك أنت صودا ووذوي وأذابت في عم بك متي وقفك الدنيا آخرة وكل يباني. intaa uu joogo meel meesha ugu fadli badan waa inuu da dikriga iyo ducada iyo intaa intuu amba laqwi wadi lahaa ama dembi wadi lahaa ama wax kale uu wadi lahaa, waxa weeyaan waa inuu wax khayr leh waa inuu ku hadli weeye oo dikriga iyo khayrka iyo wanaaggaas waa inuu wada weeyaa si uu adduunye iyo aakhiraba u liibaano oo intuu wax kale ku mashquuli lahaa. Dadkeennu in fara badan waxyaalo kale ku mashquulaan oo ah waxa weeyaan hadal iyo laqwi ayay ku wax la doonaya maalintaasoo dhan carafe aad taaganta inaad ka faa'iidaysato oo aad ducaysato. Haddaba markuu gobolku dhaco duhur iyo casar oo jamciya oo la kulmiyey ayaa halkaa lagu tukanaya, carafa ayaa lagu tukanaya iyadoo duhur iyo casar la isku geeyey oo lana gaabiyey. Dabeedna marka gobolku dhaco waa laga soo noqonaya iyadoo si xasiloon loo socdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo degdegaya ayuu arkay saxaabadu markii ay ka soo noqdeen carafa, ayuha naas calaykum bisakiina, war dadow ayar socda buu yidhi. Fa inal bir laysa bilibdaac, alisraac kama mid aha biriga, degdegu kama mid aha. Rawaa albukhaari wa muslim. Nabigu wuxuu ayar socda maxaa yeelay degdegu kama mid aha, samafalka kama mid aha, ayar iska socda. Waalkuu ilaahay yidhi uma afiiduu min xayu afaada annaas, waxaa ka soo burqataan meesha dadku ay ka soo burqanayaan. Oo waxa weeyaan dadka waxaad mooddaa daad baad mooddaa marka ay carafo ka soo noqonayaan, biyo qulqulaya sida ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala ayaad mooddaa. Dabeedna waxaa la imanayaa mustalifa oo bannaana baa la imanaya, waxaa lagu tukanayaa maqrib iyo cishaa'i, dhexda lagu tukan maayo halka mura iyo udhexaysa mustalifa. Dad fara badan baa halkaa ku tukada, lama ogola. Markaad mustalifa soo gaadho ayaa tukanaysaa adigoo israacinaya maqhribkii iyo cishaa'igii, adigoo israacinaya halkaasa dabeedna lagu dib jirayaa oo habeenkii halkaasa loo hoyanaya. Rag iyo dumarba banaankaasa sidaa ayaa laysku daadinaya. Waa cibaado wey. Dabeedna halkaasa lagu ducaysanaya oo ilaahay lagu barayaya oo ilaahay dartii loo dib jiraya. Dabeedna marka waagu baryo ayaa laga soo dhaqaaqaya, xaggee la soo dhaqaaqaya? Dee xaggii dhagax tuurkii iyo Baytullaahi alxaraam baa loo soo dhaqaaqaya. Waxaa la tuurayaa dhagaxii oo buurta weyn toddoba lagu tuurayo, waa la xiiranaya, neefkii baa la gowracaya, waxaa beytkii ilaahay ayaa la dawaafaya, sacyigii baa lala imanaya. Waa maalinta ciidda ee dadka kale aan xajka joogini ay nafisayaan, ay ciidayaan, ay farxayaan, iska nafisayaan. Iyaga waxaa haysta hawshii ugu weyneyd, fadhi ma yaallo. Habeen horey soo dib jireen oo xalay bay haddii la lahaado iyagana carafay maanta shalay odhan soo taagnaayeen, oo xalay bay haddii la mustalifaadana ay ku soo dib jireen,
oo dabeedna maantana hawshii ugu la oran maayo ha nastaan oo ha seexdaan la oran maayo hawshii ugu weyneed baa sugaysa alxaju ciiddii weyneed weeyaan oo maalinta alxaju alakbar waa maalinta ciidda weyn waa maalintii camalada ugu waaweyn la qabanayo wey dhagaxtuurkii u horeeya toddobaadsa lagu tuuraya dabeed markaas qofka xiranaya neefkiina waa laga gowracaya hore u bixiyeyba isagoo tixiyadii markaa dabeedna waxaa la yidhaha xalaal taxalul awal baa la yidhaha xalaashii hore koowaad markaa waxaa u xalaala waxaan dumar ahayn marihiisi buu iska xidhanayaa waa kanta xiirtay hadday idhahda waxa wixii cadarkii iyo timihii uu iska xiira iyo ciddiihii iska xiira wixii oo dhan xalaal bay u noqonaya waxa keliya u haray markuu dawaafo beytullaahiga isla markaana uu saciga la yimaado maca dumarkii hadduu xaaskiisu la socdo xalaal bay u noqonaysa dabeedna markaa intaa la dhammeeyo maxaa la samaynaya munaa lagu soo noqonaya muna ayaa lagu soo noqonaya halkii dee mukhaayimkii la deganaa ayaa lagu soo noqonaya dabeedna saddex maalmood ama laba maalmood ayaa halkaa la fadhiyaya acmaasha la qabanaya maxay noqonaysaa waa maalinta koowaad waa tan dee maalinta naxriga waa tan la tuuray dhagixii koowaad maalinta labaad saddex buuroodba waa la tuuraya saddex buuroodba min toddoba dhagax baa lagu tuuraya dabeedna waa la noqonaya habeenka waa mubiid waa lagaa doonaya maalinta labaadna inaad dhagaxi tuurto waa lagaa doonaya haddaad markaa laba maalmood aad dhagaxi tuurtay maalintii koowaad iyo tii labaad haddaad iska guurto way kuu bannaantay haddaad maalinta saddexaad aada nagaatana way kuu bannaantay ilaahay wuxuu uhi faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh waman taakhara falaa ithma calayh ninka laba isha gudahood ku degdega dembi ma laha qofka maalin saddexaad dib u dhacaana dembi ma laha markaa saddexdaa maalmood ayaamu tashriq baa la yidhaha waa ayaamo ilaahay subxaanah wa tacaala la xusayo ayaamu lakli washurbi wadikri illaahi casa wajal waa maalin ilaahay la xusayo dikriga la badinayo wax la cunayo la nasanayo weeyey oo aan la soomayn soomkuna uu mamnuuc yahay saddexaa cishiyo maalinta ciidda afartaa cisho soomku waa mamnuuc waa ayaamu lakli washurbi wey wadikri illaahi casa wajal qofka muslimkii meel kastuu joogo ama xaji joogo ama meel kale ha joogay ilaahay buu xusayaa waxbuu cunayaa waxbuu cabayaa ma soomayo wuu nafisayaa laakiin dikriga ilaahay iyo xuska ilaahay ayaa la wadayaa udxiyadiina ilaa halka xujaaju ay ka gowracayaan hadyiga waxa weeyaan halkan waxaa laga gowracayaa dadkii kalena waxay gowracayaan udxadii bay gowracayaan wala doonayo qoys weliba inuu neef u gowraco si dadka muslimiinta ahi ay meel walba markaa ay u wada nimcadaa ilaahay uga wada dhargaan oo jaarkii loo qaybiyo kii isagoo aan gowraci karaynin hadda jaarkiisii oo gowracay ayaa gaarsiinaya markaa maalmaha farxadda ciidda in la iskaalmeeyo wey in la isku sadaqadaysto wey in hilibkaa jaarka la gaarsiiyo oo loo qaybiyo wey inay dadku wada farxaan weeyaan maalmaha ciidda maalinta ciidda iyo maalinta haddii laha ayaamaha kale ka dambeeya markaa camalada aynu soo tilmaanay waa maalmaha waa camalada ay qabanayaan dadka xujaaja ay qabanayaan wey oo xajkaba gebigiisaba waxa weeyaan waa shantaa maalmood weeyaan maalinta la joogo yoom tarwiya oo la joogo muna iyo maalinta sagaalaad oo yoom carafa la joogo habeenkii marka mubiid loo soo hoydo waxa weeyaan maalinta ciidda oo de dhagaxii iyo camaladii waaweynaa o dhan la qabanayo dhagaxii la tuurayo la xiranayo la gowracayo guriga ilaahay la maaratay la dawaafayo saciga lala imanayo iyo labadan cisho
ee lagu soo maartay la joogaayo muna waaba shanta haduu qof dib sii dhigana dee lix bay noqonaysaa ayo waa toban taakharadiisa uu lix bay noqonaya laakiin inta loo badan yahay waaba shanta maalmood waaba laynoo soo koobayba waqtigii baa laynoo soo yareeyeyba camalkeeduna ma badna ajarkeeduna wuu fara badan yahay saa darteed baa sanadkii dhammaa ama cimrigii intaynu noolayn ayaa hal mar ayaa laynagu waajibiyey inaynu waajibka ilaahay aynu soo gudanno marka walaalayaal aynu camalkaa xajkana aqoonna aynu u yeelanno aynu waajibka ciddii ilaahay ku addoonsadeena ha soo gudato ilaahayna subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo cidda aan xajka joogina camalkaa wanaagsan iyo khayrkaa tobankaa maalmood iyo waqtigaa xajka lagu jiro ay dikriga iyo takbiirta iyo istikfaarta ay badiyaan iyaguna ha ku dadaalaan ilaahayna subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo sida xaqa